reer caynaba kulmiye inagu cidna ku tartamaynaa hadday caynaba tahay cidaynu ku tartamaynaa ma jirto waynu isbaraarujinaynaa waynu iswacyigelinaynaa waxaynu halkan u nimay inaynu iswacyigelinno ee inaynu xusbi kale kula tartamna caynaba umaynaan iman caynabi waxay ka mid tahay lafdhabarka xusbiga kulmiye ee aanu cidna kula tartamayn maanta cidna kula tartami mayno waddan iyo cuntoona kula tartami mayno caynaba taas waa la ogyahay taa waa la ogyahay wacyigelinteennu maanta waxa weeye xusbeyda kale waxay ku tartamayaan qabyaalad qoqob iyo kala qaybin inaynaan inagu taa ku tartamin aanu iska ilaalinno qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala qaybinta ay maanta xusbiyadu ay nafta moodeen ay doonayn inay ku tartamaan taasaynu iska wacyigelinayna waktiga yare gaaban ee noo hadhay magaalo kasta iyo meel kasta markaad marto calan yaro cas baa ka lushay waana cidilo joogin marka waktiga inoo hadhay waxaynu doonaynaa inaynu ku muujinno inaynu ku muujinno maanta inaynaan cidna la tartamayn ee ay hadheen oo ay ku hadheen kaambeynkooda hadhse aanay maanta un bannaan baxayn iyo maalintii a u lahaayeenba inay marba meelaha ku wareegayaan oo in yaroo qaada iyo in yaroo calamaana ku qaybinayaan ayaynu ognahay markaa reer caynabow gobolkan caynabi waxa uu ka mid yahay gobollada aynu sheegnay gobolka bari wuxuu uga mid yahay gabiilay oo kale reer gabiilay oo kale aynu isku codnahay waa meelaha aan kulmiye aynan cid kale wax uga siinaynin ama cid kale wax uga qaybinayn aad iyo aad baad u mahadsantihiin aynu iska ilaalinno cunfiga qabyaaladda kala qaybinta iyo waxa iyagu ku tartamayaan.